kulankan ay guddiga joogtada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya yeesheen waxa shir gudoominayay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya senator Cabdi Xaash Cabdullaahi ajendaha kulanka waxa uu ahaa xiriirka iyo wada shaqaynta labada aqal baarlamaanka Soomaaliya iyo diyaarinta fadhiga guud ee golaha aqalka sare kulanka oo saacado qaatay kadib ayaa warbaahinta waxa la hadlay senator Deeqa Xasan Xuseen waxayna sheegtay in si aad ah looga hadlay heshiiska labada gole iyo diyaarinta fadhiyada guud ee golaha waxaa golaha aqalka sare ka qabsoomay shirkii guddiga joogtada ee shanaad kalfadhiga shanaad ajendaha shirka looga hadlayna wuxuu ahaa dhageysiga warbixinta gudoomiyaha ee ku saabsan is-afgaradkii labada aqal iyo wada shaqayntii iyo diyaarinta ajendaha aqalka waxaana shir gudoominayay gudoomiye Cabdi Xaash Cabdullaahi wuxuuna kusoo gabagaboobay fadhiyada guddiga joogtada golaha aqalka sare ayaa waxaa lagu diyaariyaa ajendaha guud ee golaha iyo warbixinada ay hayaan guddoonka golaha aqalka sare oo guddiyada soo hordhiga maxamed nuur maxamed shariifka warbaahinta qaranka muqdisho